السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي بداود يركسو دوادا برنامج قارة وعن كورة سنة إنه قدوميها هيل قرن بروفيسور أحمد إسماعيل سمطر وقهرين بروفيسور كسو دو تيفيق عالمي هون كيبل واد ما سنتي ولا waxaan doonayaa inaan ku bilowno hadalkeena sida caadadooda tahay haddana xisbiga heel qaran ee ummadda Soomaalida ee muslimkeena dhageysanaysa salaan islaamnimo ku fadhida in la gaarsiiyo marka magaca Ilaahay baan ku salaamayaa ee weyn isaga wax walba yaqaan wax walba og wax walba xukuma guusha isaga haya iyo islaamnimada waxay noo soo raacaa waxa weeye Soomaalinimo oo dhaqanka iyo afka aynu wadaagno iyo degmada aynu wadaagno oo adduunyada kala dhan inaga duuda Soomaalinimo iyo islaamnimo waa hadafkii heel qaran ee dooyada dadkeena ku salaamo anigu ma ihi gudoomiyaha xisbiga heel qaran gudoomiyaha xisbiga heel qaran golihiisa dhexe Ibrahim Macallin Mursal ayaa la yidhaa anuuse waxaan ahay xisbiga heel qaran qofka u galaya doorashada lagu jiro tartankeega madaxtinimada ummadda Soomaalida waan garanay haddana inta kaga nimaadno briefka yaraan nasiisay waxaad nooga warbixisaa bal taariikh nololeedkaagii iyo dabcan meelihii kala gedisnaa aad wax ku soo baratay anigu magaalo Gabil la yidhaa oo Hargeysa u jirta 30 kilomitir waxaan ahayn galbeedka ka xigta ayaan ku dhashay dadkii aan ka abuurmay aabbaha iyo hooyaday ay ugu soo dhow yihiin iyo intii iyaga dhalay iyo kuwii sii dhalay iyo kuwii ka sii horeeyay magaalada iyo degmadeeda ayaa lagu yaqaanaa halkaasay intii dhimatay ku aasan yihiin oo 200 sanadood taariikhda dib loo noqon karo oday Faarax Wadaad la yiraahdo aniga awowgii ahaa meel yaro ilin la yiraahdo ayuu ku nooli ayuu ku noolaa halkaasuu beere ka sameeyay oo ku aasan yahay lagu siyaarta aniga abtiyaasha iyo habaryarahay iyo idooyinka iyo adeeraday wixii dhintay halkaasay ku aasan yihiin wixii nool ee ka haray caruurtoodina degmada Gabil bay degan yihiin halkaasaan iskuulka elementary iskuulka ka galay oo waliba macallimad quraanku ay ka sii horeysay oo macallinkii wax baray aniga abtiga ahaa oo macallin Xasan Faahiye la oran jiray quraanka ay baray iskuulka deetana dugsigaasaan galay elementary iskuulka 3 sanadood dugsiga dadkii dhisay waxa ugu horeeyay aabahay oo iskuulka kamid ahaa dadkii madaxda ka ahaa dhisay masjid jaamica Gabiley isaga ayaa kamid ahaa dadkii dhisay oo ilaa maanta waa lagu tukadaa marka halkaas ay dhamaatay Camuud baan deetana u guuray Camuud waxa ku yaalay dugsigii dhexe oo boarding ah marka hooyii aabo waxaad arkaysaa sanadkii 2 goor waa magaalada Boorama qarkeyga ayay saarantay Camuud 5 mayl bay u jirtaa waa caan waa la yaqaanaa meel qurux badan oo beero badan la weeyay buuruhuna ku dhow yihiin Camuud 4 sanadood markaan dhameystay iskuulka dhexe waxaan galay Camuud iskuulkii sare secondary schoolkii Camuud ayaan galay marka 8 sanadood ayaan anigu Camuud iskuuladeeda ku jiray oo boarding school aan ku jiray halka markaan ka dhameystay sidii loo soo wada yaacay xamar baanu nimid inta yadii sheekh iyo Camuud ka soo baxday oo markaa labada iskuul ugu waaweyn ahaa halkaasaan deetana ka qayb galay tartan loo geliyay idaacadda dad la qaadanayo 3 ahaa inay noqdaan mudiiciin cusub oo warka sheego wax la baro imtixaan baanu galnay imtixaankii koow baan noqday waan helay waliba aanu idaacadda waan jeclaa markaan xitaa Camuud ku jiray waxaan u sheegi jiray dadka inaan doonayo inaan noqdo qofka warka akhriya wadanka waa ii suurta gashay 9 bilood baan joogay oo radio Muqdisho aan ka shaqeynayo oo warka akhriyo jiray waxaan ku hoos ababay nin aad af Soomaaliga u yaqaan oo mudiic weyn ahaa oo Yaasiin Xaaji Ismaaciil la yiraahdo wali nool markii dambana madax ka noqdayba wasaaradda ayaan ku hoos baraaray oo ka bartay sida warka loo akhriyo iyo dad kaleba intaas markay dhamaatay 9 bilood dabadeedna waxaan tagay London BBC da ay qaadatay halkaasaan deetana warkii ka sii akhriyay laanta af Soomaaliga iyo faalada halkaas 3 sanadood iyo 4 sanadood ayaan joogay dabadeedna Mareykan ayaan u gudbaan waxaan damcaynan waroon aanan akhriin intaan noolahay laakiin aan wax barto marka jaamacad Mareykan oo gobolka Wisconsin ku taala ayaan galay halkaasaan ku bartay BA degree aan ka qaatay degree ugu horeeyay oo ku saabsan dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada iyo taariikhda adduunyada iyo social philosophy ayaan galay dabadeedna waan ka tagay markaan taa qalin jabiyay 4 sanadood dabadeed magaalada Denver la yiraahdo wadanka Mareykanka gobolka Colorado ayaan tagay jaamacad ku taala oo University of Denver halkaasaan dabadeedna masters iyo PhD ka qaatay oo isla topics-kii oo international politics and economics dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunyada iyo horumarinta African development aan ku takhasusay dabeetana markaan ka soo baxay magaalada New York
stateka ay ku taaleen New York State ayaa jaamacad ku taala ayay qaadatay inaan assistant professor halkaa ka bilaabo 10 sanadood baan joogay buugii ugu horreeyay halkaas aan ku qoray 10 sanadood dabadeedna waxa ii yeedhay jaamacaddan imika aan joogay la yidhaaho Macalester marka inaan ka noqdo hormuud dean of international studies and international affairs imikana fasax weyn baan kaga maqanay jaamacadii marka taariikhda gaabani waa intaas. Okay, waan fahnay haddaynu intaa kaga nimaadno taariikh nololeedkaagii waxaa tahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya maxaa hamigan kugu dhaliyay in oran karnaa ma xisbigaaga mise cid kale ayaa kugu dhalay taladu xisbigay ka soo goodo anigu iskama dhaqaaqi karo dad xisbi ku jirto way jiraan qof dad musharaxiin oo iska dhaqaaqay kalidood laakiin anu xisbi ayaa waxaan ila soo doontay arrintan anigana de sharaf bay noqotay inaan xisbiga ogolaado taladii ay gaareen oo ay muddo badan ka doodayeen golaha dhexe ee xisbiga aniga shakhsiyan waxa igu kalifay inaan waqtigan wadankii ku soo noqdo oo hawlahan tartanka aan ka qayb galo waa 4 amurood weeyi markaan soo koobo kow anigoo 30 sanadood wadanka darsayay bugag badan ka qoray artikalo badan oo akademiga ka qoray 50 wadan ugu yaraan jaamacadahooga ka hadlay arrimaha Soomaalida anigoo sifaynaya bariga dhexe Japan, China, Brazil, Turkey, Sweden, Norway, Denmark, Holland, wadamo fara badan New Zealand, Australia waxaan markaa 30 sanadood dabadeed arkay oo cilmiyeysan dee ummadda Soomaalida laftu siday u burburtay iyo halka ay ka soo burburtay marka waxaan isku dayay markaa inaan idhaaho aan hamad yeesho bal waxaan in la geeyo aqoontan inay wax tari karto wadankii in la geeyo xisbigiina dee waaba ila garteen taasoo iyagaaba ila yimid talabaad waxa weeye inaan arkay socod anoo arkay indhahayga ku arkay iyo aqoontii ku arkay dee baaba ummadda Soomaalida haysata iyo waxaanu ku qiyaasnay baliye baas 30 sanadood ee u dambeeyay qiyaasta waxaad ka qaadan karaysaa 1,300,000 oo kun oo Soomaaliya ayaa wadanka gudihiisa qaxooti ku ah dad xamar tagto ama magaalooyinka kala tagto aad ku arkayso 1,300,000 oo kun oo Soomaaliya wadanka gudihiisa qaxooti ku ah 970 kun in ka badanna dibadda wadankiisa qaxooti ku yihiin labada markaad isku darto dee waxaad ka hadlaysaa 2 milyan oo qof in ka badan dadkaasina dee qaxootinimana dee meel ka liidato nolosha dhimashadunba ka liidata wax kaloo ka liita ma jirto marka dan walba sidaa uga baabada ee aad gurigaagii ka orado marka dadkan waan arkay indhahaygaan ku soo arkay waan u tagay anigiyo Ibrahim Dadaab oo soo aragnay iyadoon dadka madaxda u ahaa wadanku aanay u tagin waxa xanuunkoogii dadkaagii markaad saa u aragto dee ma adkaysan karaysid taasi waa talabaad oo waan soo taabtay xanuunkii ummadda ta saddexaadina waxa weeye meel alla meesha adduunyada ka marto sharafkii Soomaalidu dhulku galay oo dee waad ogtahay meel alla meeshaad marto markaad Soomaali baa tahay lagu yidhaaho si gooniya ayaa lagu eegaya sidii wax balaaye iyo foolxumo la arkay ayaa lagu eegaya dee sharafka ummadaadu hadduu sidaa dhulka u galo baaba'ana haddaad 100 professor iyo 100 diin noqoto nolol wanaagsan aad haysato ma noqonaysa wax ku cuntama way gurigaaga markaad iyo xafiiskaaga ka soo baxdo ayay ku hor imanaysa marka inaan dee ka qayb galo sida loo soo celinayo sharafkii ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay waajib aan laga baxsan karin ta afraadna waxa weeye rajo oo diinteena iyo dhaqankeena ayay ku jirtaa inaan rajada laga tagin waayo rajada Ilaahay baa la sugayaa Ilaahay inuu wax inagala qabto marka intaad Ilaahay aaminsan tahayna waa inaad rajana aaminsanaata dadka Soomaaliduna may wada baabina dad badan oo Soomaaliya wadanka gudihiisa iyo dibadiisa jooga oo inta dadaalaya oo garifleynaya oo isku dayay inay wax qabtaan ayaa jira marka waxaan arkay rajadaas inaan ka qayb galo sidii maxaan ku rahay loo gaari lahaa ee wadankii loo badbaadin lahaa taasna way keentay afartaas ayaa wadanka keentay waan gartay haddaynu intaa kaga nimaadno kooxda baadhista UN Monitoring Group maanta waxay soo saartay in dowladda kumeel gaarka Soomaaliya madaxda ugu sarsareysa ay lunsadeen hanti qaran war hordhacay sheegeen sidaad u aragtaa arrinta waan arkay waan akhriyay waa war culus aad u culus haddii aanu heel qarannahay annaga waxay nala tahay warkaa la soo saaray ee adduunyadu ay soo saartay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka la hordhigayo warkaasi haddii aanay waxba ka jirin uu yahay war meel kale lagu soo kariyey oo dad Soomaaliya magacooga lagu baabiinayo
annagu haddaanu hil qaran leenahay waxa weeye dadka soomaalidu dadkaas soomaaliyeed ee magacooga la baabiinayo haddaanay waxba ka jirin in la daafaca wey xisbiga haddaanu nahayna waanu daafici waayo dee qof soomaaliya oon dembi gelin oo sharafkiisii la baabiinaya haddaad aragto waa inaad wax ka qabataa ood iska rab taagtaa haddii kale dee soomaalinimada iyo islaamnimadu maxay tahay dhanka kale haddaad u rogto waa duriya daabac oo hadday noqoto in warkaa ay wax ka jiraan oo ay ka dhabowdo dee dadkii soomaaliyeed ee wadanka ku noolaa iyo dibaddaba waxaanu ku leenahay xisaab dee madaxdaas xisaab baanu ku leenahay waa in la isxisaabiya oo gunta la gaadha oo abaalkooga la mariya abaalkooguna dee wuxuu noqonayaa shaqada wadanka inaan dib loogu aamini karin soada garamaysa laakiin in la kala hubsado weeye in la hubsado inay dhab tahay iyo inaanay dhab ahayn aan ku celiyo haddaanay dhab ahayn waxaanu isku taagaynaa walaalaha iyaga magacooga la wasakhaynayo inaanu daafacno waayo waa inakay inaga tirsan yihiin waa dadkeeni hadday dhab noqotona wadanka iyo ummaddu xisaab bay ku leedahay wax loo dul qaadan karana maaha intaa waxaan ku darayaa arrimaha waaweyna caynkaasoo kale markay soo baxaan amba dhab ha noqdaan amba yaanay dhab noqone waxay nala tahay annaka inay lagama maarmaan tahay jaraa'idka iyo telefishinka iyo reediyoga wadanku yaalla amba ha noqdaan kuwa dowladdu ay gacanta ku hayso oo ummaddu ay leedahay amba kuwa sidiinoo kale oo private ha noqdaan inay arrimaha albaabka u furaan hadalkooga banaanka lasoo dhigo laga wada doodo la falanqeeyo la qaadaa dhigo iyadoo si edeb loo ixtiraam ku jiro looga hadlayo waa lagama maarmaan ogow miidiyaha reediyoyada telefishinka jaraa'idka waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin culayska dowladeed iyo ummad ilbaxa noloshooda ayay ka mid yihiin marka idinkana waxaa laydinka filaya inaad shaqadiina qabsataan oo xadaaradda ummadda aad kor u qaadaan oo dooda aad furtaan arrimaha waaweyne markay yimaadaan oo markaa ummaddu halkaa ay warkeyga ka qaadato dadkaygana ay ku kala barato intaasaan anaku doonaynaa inaanu idinsoo gaadhsiino haddii aanu nahay xisbigii hil qaran arrintan ku saabsan arrimaha bulcadbadeeda ee dalka soomaaliya ka taagan maanta waxaa lagu eedeeyaa waxyaabo fara badan inay ka dambeeyaan sida in loo diiday inay kalluumaystaan oo ay badii ka garaabtaan sidaa darteed ay ku kaliftay inay aadaan iyaguna meelo shishe arrintan maxaad kala socotaa arrinta burcadbadeedka anigu waxaan qabaa inay dhowr macno leedahay horta maynaan lahaan jirin waxaan wax inagu cusub weeye markaas sababaha dhaliyina waa sababo cusub maxaa ka mid a dee dad aan lahayn dowlad quwad leh oo xeebteeda ilaalisa sidaynu ahaan jirnay xeebta ilaalisa waxay albaabka u furaysaa qof walba siduu doono inuu ka yeelo xeebta wadanka qof walba siduu doono inuu ka yeelo ayay noqonaysaa dadka ajnabiga ay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee arintaa galay ee la leeyahay waa burcad xagga badda anigu waxaan u kala qaybiyay 3 dad ay ku kaliftay inay sidaa yeelaan waayo kalluumaysiga iyo noloshii ay ku noolaayeen xeebtay deganaayeen oo inta laga xoog batay kalluunkii laga qaato oo waxa u soo hadhaana ay tahay kalluunka intii la nacay bakhtiday in looga tago dee taasi wax loo adkeysan kara ma qofku markaa inuu ka diidiyo taas oo wuxuu yeeli karaya uu ka yeelo waa aqligay galaysaa wadana ma jirin dawlad ilaalisa taasi waa koox kale jirto oo iyaguna aan kalluumaysiga waxa ku jirin laakiin dad ka diidiyay xashiishka wasakhda badan ee toxic ee lagu soo daadinay inta diida kale laga keeno xeebta Soomaalida lagu soo daadinay aan waxaan aqaanaa nin mutacallima oo Soomaaliya oo professor oo jaamacadaha South Africa mid kamid ah wax ka dhiga oo article dheer ka qoro sawirada lagu tusayo caruurta Soomaalida xeebaha ku nool oo waxa ay cuneen oo sumaysan yahay oo cudurrada cancer ko waligeed lagu arag ay caruurtii ku dhalanayso oo aan indhahoogu qaar maqan yihiin farahoogu qaar maqan yihiin qoonan cajiibihi ay ku yaalaan jirkoogu uu si kala yahay aad arkaysaa waxaynan waligeed hore u arag marka dad ka diidiyaya xeebtii in la sumeeyay oo environmentkeegii iyo noloshii la sumeeyay oo Soomaalihiina way jiraan oo marka iyagu deetana argudasho u galana waa laga yaabaa inay jiraan tasaddexaadna waxa weeye dad burcadad tii dhabta ahayd oo ujeedadeedu waxaan aan kan dalahayn laakiin doonaya inay waxaan ka faa'iideystaan marka waxay soo aftuubi karaan soo aftuubaan waxay qararaas gelin karnaa qararaas geliyaan marka dambana ay tahay inay hanti lacageed ka helaan
magaca Soomaalidu ha ku baaboo cidii kale dhibaato ay geenaysaa waxba kama gelin waa dad criminal oo shaqadoodu dambiye gala oo shaqadoodu ay tahay inay arinta ka faa'iideystaan saddexdaa in loo kala saaro ayaa aniga ii muuqata laakiin guntu waxay tahay dawlad Soomaaliyeed oo xeebteeda ilaashan karta haddii aanay jirin wax walba meesha way ka dhici karaan waxaynaan fili kareen ayaa laga yaabaa inay ka dhacaan waqtiga soo socda okay waan garanay haddii aad ku guulaysato xilkan aad u tartamayso ee xisbigaagu xisbiga Hiilqaran uu kuusoo magacaabay maxaad is leedahay adoo koow iyo laba u kala qaadaya waad ka bedelaysaan haddaad ku guulaysataan dadka Soomaaliya saddex amuurood kow anagu waxaan ballan ku qaadaynaa intii taagtayada ah waa lana naga arkay oo dee taariikhdayada iyo vitayaga ay ku jirta aniga un maahe dad badan baa ila socda waddanka gudihiisa jooga qaarkood dibadda ay joogaan karti cusub aragti dheer oo vision cusub daacadnimo cusub cadaalad waxaasoo dhan inaan keenno ayaan ku ballan qaadnaa ku dhaqanno maalinta xafiiska haddii ummadda Soomaalida iyo Ilaahay noo garto waa kow talabaad annagu sida aanu u fahamnay qadiyadda Soomaalida waxa haysta analysis-kii uu ka duwan yahay xisbiyada kale saddex hal lagu daray ayaanu nidhi saddexduna waxa weeye saddex waddanka gudihiisa ah oo qarannimadii oo baabaaday iyo jacaylkii Soomaalida sida loo soo celinayo hadday dhaawac weyni gaaraysa annaka nala tahay in la soo dhayo dawlad waxa la yidhaha xafiisyad dawladeed state oo qolof ah waxaad maanta arkaysaa amba dibadda ha ahaadaan safaaradaha amba waddanka gudihiisa dib in loo habeeyo oo cudud la siiyo dhaqaalo loo doono karti loo doono iyo hoggaanka ya oo dee hoggaan hadduu kaa xumaado wax walba ay kaa xumaanayaan hoggaankii waddanka iyo siyaasadda saddexdaasi waa daakhili waddanka gudihiisa xabadda lagu daray 3+1 tan lagu darayna waa arrintii dibadda international relations dhaqankii iyo sida loola xiriir loola yeelanayo wadamada adduunyada ee deriska ugu horeeyo sida loola diblomaasinimadii hawlahaas taasuna waxay kolba ku xidhan tahay haddii aad daciiftood saddexdaa kale ay kaa baabaasan yihiin wadamada adduunyada kuwa ugu yaryar Burundi wadiga arkaya maanta kuwa ugu yaryar baa intay yimaadaan maroodis kaga kaa dhigayo ku xukumayo soo hadda garamis oo hadda Afrikaba daan laga aan qiimo caynkaas kula haddii saddexdaas ay waaweyn yihiin oo ka adkaata saddexdaa qarannimadu ay dhisan tahay dawladdu ay karti leedahay leadershipka waddanka hoggaanku uu yahay mid adduunyada la socdo wax kala garanayo hawsha wada wadamadan yaryarna ku soo doonan maayaan kuwa waaweynna waxaad la ciyaari xisaab cusub marka khayraad badan bad adduunyada ka keeni magacii Soomaaliduna wuu soo noqon markaas 3+1 waa analysis-ka saddexdaa hal lagu daray finally annagu waxaanu nahay xisbi ay u qoran tahay prioritiska arrimaha ugu soo horeeya xisbigu oo ku dhaqaaqi doono haddii arrintaasi ay dhabowdoon madaxda waddanka ka mid noqono sagaal baa yaa noo yaala miiska kuwa wada sheegi kari maayo waqtiga ay nagu yar waxaan se qaar baan ku magacaabay waxa ugu soo horeysa dee arrinta ammaanka national security dawlad aan ka adkayn nabadgelyada waddankuna maxay tahay waxa weeye dibaddana wixii kaaga yimaada inaad ummadda ka ilaaliso inaan gardarro loo keenin dadka waddanka ku noolna inaad kala ilaaliso oonay isku xadgudbin ood quwadeedii leedahay weeye ammaankan laguu sheegaya wax kale ma marka in ciidamo Soomaaliyeed oo arrintaa ka adag la sameeyo waa lagama maarmaan waxaan ku qiyaasnay 25,000 ilaa 30,000 inay noqdaan 2 sanadood in lagu diyaariyo 6 ilaa 7,000 oo ka mid ah inay noqdaan kuwa xeebta ilaalinaya burcadbadeedka aad weydiisay ka daba tegaya oo quwad leh oo si wanaagsan wax loo baray oo mushaaharo wanaagsan oo dhaba la siiyo oo nolosha kariir u noqoto dee dhalinyarada galaysa waan garanay waxa jira arrintan ciidamada ayaa ka hadashay xagga sare ku soo sheegnay ciidamo tiro badan oo ajnabi ah oo dalka Soomaaliya ku sugan oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay qabaan in dhibka ka taagan maanta iyo amni darrada ka jirta dalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin oo iyaga laftarkoodii ay sameynayaan inay dadkii Soomaaliyeed si dhibaato ay iska tooganayaan taa maxaad u aragtaa dadka ajnabiga ee waddanka la keenay waxa keenay ugu weyn waxa weeye baahideena iyo sida aynu noqonay inaan is ilaalin karin iska daa cadow aynu iska daafacnay innakii aynaan is ilaalin karin waa halkaynu is dhignay dadkaa yimid way jiraan qaar aan fahamsanayn qadiyadda Soomaalida amba xitaa waxbarashadoodu aanay aad u weynayn way jiri waxaan qabaa ciidamada ajnabiga ee yimid kuwaynu dalbanay weeye hadda maaha kuwan kale iska soo gelaya ee meelaha maxaan ku raayay iska soo gelaya iyadoon cidi ogeyn kuwaasi dee waa in la iska celiya degdeg
laakiin kuwaynu dalbanay ee jooga ee wadamada afrika ka yimid oo qaarkood ay yihiin dad walaalaheena Djibouti dowladeedu dad bay keentay waa walaalaheena oo Soomaaliyeed intooda badan waxa way dadka in loo mahadnaqo abaal weyn bay nagu leeyihiin laakiin la dedejiyo sida ay wadanka uga tagayaan dedejiskaas waxa ku imanaysa sida ciidamada Soomaalida loo dhiso oo marka ay bedelaan waxaan u nidhi haddaan nahay xisbiga Hiil Qaran annagu waxaanu tiigsan doonaa 2 sanadood inaanu hawlaha intooda badan ku dhamayno oo ciidamadaasuna ay dib u noqdaan wadamadoodii ku noqdaan kuwa yagii Soomaaliyeed oo dhisan oo mushaahar wanaagsan loo sameeyay oo training wanaagsan la siiyay oo madaxdeedii ay socoto inay soo joogsadaan wadada xog marka wadanka amnigiisa iyo noloshiisa ay ku noqdaan gaashaankii ugu weynaa gartay inagoo aynu marayno gabagabadii barnaamijkeena bal waxaad soo tilmaamtay in dalkii Soomaaliya oo aad sheegtay inuu kala tegay dalkii burburay dhibaato fara badan ku sugan yahay xisbiga Hiil Qaran haddii uu dalka Soomaaliya uu ku guuleysto madaxtinimadiisa bal meelaha aad isleedahay waxbaad ka qabanaysaan ama dib u heshiisiin baad ka samaynaysaan wax nooga saar waataan ku yiri waana su'aal aad u qiimo leh si cilmiyaysan qof walba uu cabanaya Soomaali maanta marka la sheekato qof walba wuxuu koornaya anuba u daran amba meeshan ka yimid u daran waa laga yaabaa inay run tahay waa laga yaabaa in la tahay wax la nahnahay sida qura lagu kala saari karaa cilmiyan waa in iyadoo cilmiyaysan la eega qoomanka ugu waaweyn iyo cadaalad xumada halka ugu xumaa oo dhulka ka dhacday in si wanaagsan loo darso oo cilmiyaysan tahay oo moran ka taagnaan karin waa kowtaas Hiil Qaran haddaanu nahay degdeg baanu taa u galay research-keega iyo hawleeg qaarkoodna waanu ognahayba waanu baadhnay waa kow waa waddankoo dhan laakiin hadday su-aashaada u jeedo aniga oo og in televisionkan aada looga dhagaysto looga daawado meel walba khaasatan Somaliland oo degmada anigu aan ka imid anigu tanan leh haddaanu nahay xisbiga Hiil Qaran horna waanu sheegay heshiisiiska ummadda Soomaalida in la heshiisiyo waxyaabaha ugu waaweyn waxa ka mid ah arrinta Somaliland iyo wadanka intiisa kale anagu waxaanu leenahay Somaliland doodeeda xaq badan baa ku jira xaqa in si wanaagsan loo fahmo loo dhuuxa waa laga maarmaan qowmiyadii ummadda Soomaalida iyo jamhuuriyadda intayada wada in la isku hayoon Hiil Qaran haddaan nahay ka mid nahay annaguna waxaanu qabnaa qaylada qowmiyadii in la xajiyo oo la soo celiyo oo dib loo dhiso xaq badan inuu ku jiro marka labada xaq sida la isku soo agdhigayo dabeetana la isku keenayo inay isfahmaan wax dib yar ma haddii halkan xaq yaalo xaqna xaq darra taalo de waa la dhageysano xaqi waa kan kana waa khalaas waa loo kala tagi laakiin laba xaq markay soo riyaalaan ay saas ku barfadhiyaan ciyaar ma way adag tahay kelmadda tragedy la yiraahdo Ingiriisiga macnaheedu waxa weeye laba xaq oo is hor yaala sida wax looga qabanayo waa culusta waxay u baahan tahay marka ummad Soomaaliyeed hoggaan cusub inuu wadan ku yeesho fahamsan labada xaqba waxay yihiin kartideediina labada xaq inay isku keeni karaan ya oo qodi karaan labadaba oo iyagoo marka dambe socda labadii xaq ya ay soo galaan xaq qura noqdaan xaqa qura inuu noqdo labadaba mid ka weyn ya labadaba ka weyn ya oo liqayo labadiiba xaqba liqayo ku ka balaaran oo kuwana ay ku raali noqdaan hawsha caynkaas ayaanu haddana xisbiga Hiil Qaran doonina inaanu ku dhaqaaqno haddii ilaahay iyo ummadda Soomaalidu arrinta ayna la gartaan barnaamijkeena inta ayaynu ku soo gabagabeynaa barnaamijkana waxa igala qayb qaadanayay musharaxa xisbiga Hiil Qaran uga qayb gali doona xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya Professor Ahmed Ismaaciil Samatar barnaamijkana waxa idin la socodsiinaya anigoo Axmed Cabdiraxmaan Hayba ah dhanka kamarada Cabdi Casiis iyo Cabdi Fataax Jamaadiino